magaceeda ah aan ibraahim saaq oo noqon nool kaamka raagi iidle aan subax saaki waxaa ugu mahadelinaynaa hay-adana soo gaarsiisay daawada caafimaadkaas inaan la soo gaarsiisay oo waqti loo baahan yahay ay ku soo aaday aan ugu mahadelinaynaa boqolkiiba boqol ma aragtay adu wax ka badan ana waa ka rajaynaynaa hadii ilaahay yiraahdo inaynu soo gaarsiin doono si daawada noo soo gaarsiiyeen aa wax alla wixii oo gacantooda soo gaarinay noo soo gaarsiin doonaan aan rajaynaynaa bismillaahi raxmaani raxiim magacaygu waa maxamed axmed ibraahim ku nool kaamka raagi iidle waxaan aad iyo aada ugu mahadcelinaynaa hay-adda jubba aana soo gaarsiisay daawadan tayada leh saaka alxamdulilah aadaan ugu baahneen waqti aan u baahanayn aana soo gaartay ilaahay baa maanta iskale intaa in ka badan waa ka rajaynaynaa haddii allaydmo billahi tawfiq. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.